dhawadayaal kusoo dhawaada warka galabnimo calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furooda wararka ugu dambeeya ramadaan wanaagsan madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa nasiib darro ku tilmaamay waxa iminka magaalada ka socda isla markaasina si xooggan luqad adag oo kula hadlay madaxda dowladda federaalka soomaaliya ciidanka ciidamadii dilka geystay si kastaba ahaatee muxuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku macneeyay waxa maanta ka socday xamar isla markaasina iyo dilkii loo geystay shacabkii guryahooda oo fadhiyey madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa warka soo saaray dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada muqdisho ee ka dhashay dil uu askari ka tirsan ciidanka dowladda xalay u geystay laba qof oo shacab isla markaasina gurigooda horfadhiyey madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa facebook ayaa sheegay in wax maanta ka dhacay magaalada muqdisho ay yihiin wax qalbi jab ah oo aan la daawan karin isla markaasina aad murugo u ah ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in marar badan horey loogu celceliyey in soomaaliya ay kasoo gudubtay xilligii lagu maamuli jiray awoodda ciidanka lana joogo waqtigii dimuqraadiyadda ayuu yidhi madaxweynaha qoraalka facebook waxa uu ku yidhi dhab ahaantii waxaa wax qalbi jab leh waxaa maanta ka socda muqdisho marar badan ayaa si cod dheer loogu celiyey in xilligii kalitaliska ee soomaaliya uu yahay taariikhdii tagtay waqtiga wuxuu caddeeyey in mabaadi'da dimuqraadiyadda ee codka sanduuqa ay yihiin wax dadkeena ay sugayaan iminka oo aysan ahayn xabadda ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa facebooka sidoo kale bartiisa twitterka ayaa waxa uu soo dhigay luqadda ingiriiska isla markaasina ku macneeyey inuu yidhi arrintan waa mid aad looga caroodo isla markaasina waxa magaalada muqdisho ka socdo xilligii kalitaliskayna lasoo dhaafay iminka la sugayo qof iyo cod oo sanduuq ahi hadalka xasan ayaa imaanaya iyadoo ay sii xoogaysanaysa dibadbaxyadii magaalada muqdisho iyo caradii ay shacabka u qabeen madaxweyne farmaajo carada ayaa waxa ay gaartay heer ay dadka soo ritaan isla markaasina gubaan tabeello oo uu ku dhegan yahay sawirka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyada oo tani ay muujinayso in dulqaadkii shacabka muqdisho uu dhammaaday isla markaasina u diyaar garoobeen fal yar haddii uu dhaco inay gebi ahaanba kacdoon ku sameeyaan ciidamada iyo meel kasta iyo qof kasta oo dowladda la shaqayso farmaajo ha dhaco guba farmaajo guba farmaajo ayay ku dhawaaqayeen shacabkii halkaasi banaanbaxa sameynayey si kastaba ha ahaatee taliyihii ciidanka iyo duqii magaalada muqdisho ayaa kusoo baxay dhalinyaradaasi isla markaasina xaalada dejiyey dadka qaar ayaa waxaa maanta muqdisho ka socda ku macneeyey tusaale yar oo ka mid ahi waxa dhici doona haddii madaxweyne farmaajo isku dayo inuu kursiga sii haysto marka waqtigiisa uu dhammaado isla markaasina xilkornisi uu sameeyo reer muqdisho ayaa baraha bulshada lagu wareejinayaa hurdada ayay ka kacen isla markaasina way u dulqaadan waayeen madaxweyne farmaajo iyo ciidankiisa dhibka ay ku hayaan si kastaba ha ahaatee warbaahinta oo idil muuqaal maqal iyo muuqaalbo ayaa lasoo dibanayaa shacabkii u caraysan isla markaasina dhahaya u dulqaadan mayna dhibaatada nagu hayo si kastaba ha ahaatee xasan sheekh maxamuud ayaa kusoo afjaray in shacabka loo naxariisto dhinaca kale taliskii booliska degmada boondheer oo xilka laga qaaday isla markaasina si rasmi loo shaaciyey taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa sheegay inuu xilkii ka qaaday taliyaha saldhigga booliiska degmada boondheer ee najiib carab oo askari ka mid ahay ciidankiisa gaarka ay hoos yimaada uu xalay dil laba qofood ka geystay sidaan hore usoo sheegnay allaha u naxariistee labada marxuub ee la dilay ee dhalinyarada ahaa ee kacdoonka shacabka muqdisho dhaliyey ee maanta ayaa kale ahaa marxuumyaashii la dilay kow marxuumad madiino cabdullaahi iyo xasan cali cadaawe oo labaduba deganaa degmada boondheere isla markaasna halkaas lagu dilay taliye xijaar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa sidoo kale ballan qaaday in hadda kadib lala xisaabtami doono taliyayaasha askarta ay xukumaan dhibaatada u geystaan shacabka oo isla xisaabtanka aanu ku ekaan doonin askarigii dembiga geystay keliya isla markaasina taliyihii uu ka amar qaatay xilka laga qaadi doono taliye xijaar ayaa dhinaca kale sheegay in gacanta lagu hayo askarigii xalay labada qofood ee shacabka ahi ku dilay magaalada muqdisho taasi oo horseeday carada iyo dibadbaxyadii ay shacabka ka dhigeen magaalada muqdisho isla markaasina gilgishay magaalada muqdisho taliye xijaar ayaa dhanka kale ku celceliyey in aan la qaban karin dadka halhalka iyo labada labada u lugaynayo gudaha magaalada inta lagu guda jiro waqtiga bandowga ayuu yidhi magaalada muqdisho ayaa waxaa maanta ka dhacay dad dibadbaxyo rabshado wato iyada oo carada shacabka ay u muuqatay inay ku wajahan tahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo kaasi oo sawiradiisa lagu gubay magaalada muqdisho dadka caraysan ayaa sidoo kale ku dhawaaqayay erayada ka dhan ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne ha dhaco guba farmaajo iyo kuwo kale intaasi ka badan si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii tallaabadani ay qaadeen ayaa waxa ay muujinaysaa in iminka taliyihii xilkii laga qaaday ninkiina lasoo qabtay shacabkiina iminka la dijay si kastaba ahaatee lama ogin madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ay ka hadli doonaan maadaama shacabkii xalay caraysnaa ilaa maanta ay ku wajahan yihiin madaxweyne farmaajo ha dhaco si kastaba ha ahaatee waxaan u rajaynaa ummadda soomaaliyeed nabad iyo naxariis iyo barwaaqo maadaama lagu jiro bishii barakaysneed iyo cudurka caabuqa shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay awaamiirta
awaamiirta qaataan isla markaasina qofkii farmashiye u socdo keligii oo soo baxa isla markaasina koox koox aysan u wada soconin. Dhinaca kale mas-uuliyiin la kulmay eheladii labadii qofood ee lagu dilay magaalada muqdisho iyo duqa magaalada muqdisho oo waanwaan halkaasi ka wada guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed finish iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya ayaa la kulmay eheladii wiilkii iyo gabadhii xalay lagu dilay magaalada muqdisho. Kulankan oo ka dhacay taliska qaybta guud ee booliiska banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dejin lahaa rabshadaha ka dhashay dalka, gaar ahaan magaalada muqdisho ay geysteen booliiska u geysteen dadkii shacabka ahaa, iyo sidoo kale eheladii dadka la dilay loogu codsan lahaa in ay xaaladda dejiyaan. Duqa magaalada muqdisho ayaa eheladii dadka la dilay u sheegay in ay sharciga si deg deg ahay loo horkeyni doono gacan ku dhiglihii xasan aadan xasan oo ahaa askarigii dilka xalay ka geystay degmada boondheere islamarkaasina masaakiinta halkaasi ku dilay. cumar finish ayaa sidoo kale u sheegay eheladii dadka la dilay in ay dowladda ay garab taagan tahay, waxa uuna ka codsaday in xaaladda dejiyaan ayna arrintooda gaartay madaxda dalka ugu sarreyso, waxaana laga qaban doono arrintan islamarkaasina isdejiyaan. Dilkii ka dhacay magaalada muqdisho ayaa sababay in bannaanbaxyo aad u weyn oo rabshado watay ay xalay ilaa saakayi ka dhacayeen inta u dhexeysa isgoyska jubba iyo daljirka daasoon, waxaana bannaanbaxaasi dhigayay dad aad ugu carooday dilkii booliiska u geystay islamarkaasina halkaasi carada ay sii dhalatay. Si kastaba ahaatee, caradani ayaa iminka waxay kasii dhalatay in madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo gebi ahaanba sawiradiisii dhulka la keeno islamarkaasina dab la qabadsiiyo. dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Hir Shabeelle oo laga gudbiyey mooshin aad u culus islamarkaasina xilka qaadistiisa qarka ay saaran tahay ilaa 69 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hir Shabeelle ayaa maanta saxiixay mooshin cusub oo ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hir Shabeelle Sheikh Cusmaan Barre Maxamed. Sida warbixinta lagu sheegay, xildhibaanada mooshinka keenay ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha inuu jebiyey dastuurka u yaala maamulka iyo inuu sameeyey ku takrifal awoodadeed, ayaa warbixinta lagu yidhi. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa sheegay in afhayeenka baarlamaanka oo ka gaabiyey howlaha shaqo ee loo igmaday gaar ahaan qabsoomidda kulamada xildhibaanada baarlamaanka. 66 ka mid ah xildhibaanada ee warqadda ku saxiixan ayaa sidoo kale shaaciyey in guddoomiyuhu uu faragelin ku hayo golaha wasiirada ama laanta fulinta ee maamulka Hir Shabeelle. Arrintani ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe uu sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya guddoomiye Barre iyo madaxda sare ee maamulkaasi sida madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. maamulka Hir Shabeelle oo la sheegay inay fadhi tahay marka loo eego maamul goboleedyada kale, waxaa hareeyey khilaafyo soo laablaabtay oo lugaha qabtay hormuudka maamulkaasi islamarkaasi deegaanadeeda ay yihiin mid aad u liida. xildhibaanadani ayaa taageeray madaxweynaha maamulkaasi maxamed cabdi waare, waxaana muddooyinkii dambe oo soo ifbaxayay khilaaf xoogan oo u dhexeeya waare iyo guddoomiye Barre maamulkaasi. si kastaba ahaatee, ujeedka hadalkaasi ayaa waxa uu yahay in khilaafkii soo kala dhexgalay guddoomiye iyo waare islamarkaasina xildhibaanadani maadaama garab la yihiin madaxweyne waare ee iminka xilka ka tuurayaan guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaasina warqadda ku saxiixan tahay qeybahaasi kala duwan oo laba bog ahi ayaa lasoo saaray islamarkaasina saxiixa ayaa lasoo bandhigay. xildhibaanadii oo ku saxiixan halkaasi ayaa lasoo bandhigay magacyadooda iyo saxiixooda rasmiga ah. tira ahaan haddii aad fiirisidna 66 xildhibaan oo xildhibaanka ugu dambeeyo 66 ayaa waxa uu yahay xildhibaan maxamed maxamuud xuur show kaasi oo saxiixiisa rasmiga lahaayo. 66 waxaa ku ah xildhibaan Bashiir Geesey Abiika islamarkaasina qarka u saaran in xilka laga tuuro shiiqa baarlamaankaasi haya.